baarlamaanka maamulka Hirshabeellana waxa uu sheegay inay raadinayaan xuquuqda muwaadin Hirshabeelle ah kaasi oo la sheegay inuu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada Jowhar. Wariyaha ayaga Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta warkaas ka soo diray Jowhar. Mahad Cabdulqaadir Axmed waa muwaadin 22 sano jira oo u dhashay Hirshabeelle. Waxa uu xabsi ku xiran yahay muddo ku siman 2 sano iyo qadaadiic. Mana jirto xukun maxkamadeed oo rasmi ah oo uu ku xiran yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay doodaha baarlamaanka soo hordhigayay muwaadinkan xabsiga ku xiran. Waxaana xildhibaan Abuukar Cali Maqaney oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle uu mar kale soo hordhigay baarlamaanka cadeymo la xiriira waxa uu ku xiran yahay muwaadinkan xilli wasiirka cadaaladda Hirshabeelle uu horjoogay baarlamaanka. Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney ayaana sharaxaadan bixiyey. Garsooraha waa nin la yiraahdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka waa ninka xukmiyey ninkaas 3 sano xiran. Wuxuu leeyahay maxkamadda gobolka Shabeellaha dhexe maanta oo ay taariikhdu tahay 20/01/2017 waxay maxkamaddu u fariisatay dacwad ciqaabeed u dhexaysa mulki Cali Cumar iyo Mahad Cabdulqaadir Axmed. Wuxuu leeyahay marka dacwadaasi oo ku taariikhaysan ninkaas oo lasoo xiray uu leeyahay taariikhdu markay ahayd 8/8/2016 baru fiirsada waxaa lasoo xiray 23/8/2016 ayaa lasoo xiray. Maalinta xukunka uu dhacayana waa 25/2/2017 intaas aad ula socda. Wuxuu leeyahay marka dambiile Mahad waa uu dafiray eeda loo soo jeediyey. Xukunkii oo aan dhicin ayaa wuxuu ku tilmaamay dambiile. Waa sharci darro dhinaca qaanuunka sax ma aha. Xukun markuu dhaco uu qofka noqon karaa dambiile. Eedaysan waaye. Wuxuu meesha ku cadeeyey nuqulkaas cidiirada waa la wadaagi doonaa. Dambiile Mahad waxa uu dafiray eeda loo soo jeediyey oo ahayd in uu ku takri falay hantidii lagu aaminay oo ka soo jeeda jaad qaybin iyo lacag ururin. Hanti ma aha oo hadda wax la sheegay ma jiraan. Wax lacaga oo lagu soo eedeeyey oo cadad ah oo meesha ku xusan ma laha. Waxaa ku qoran oo keliya hantidii lagu aaminay oo ah jaad qaybin iyo lacag ururin. Waa intaas wuxuu ku xiran yahay. Intaas markii xukun uu riday uu leeyahay waxaan ku xukumay 5 bilood iyo 3 maalmood wadi. Markaas uu xukumayaa 5 bilood iyo 3 maalmood waxaa ka dhiman 3 maalin oo keliya. Markaas uu xukunka ridayo oo taariikhdu ay tahay 20/02/2017 waxaa ka dhiman xukunka 5 bilood iyo 3 maalmood uu ku xukumayaa 3 maalmood oo keliya ka dhiman. Xukun uu ku riday fiiro gaar oo raaciyey wuxuu yidhi lama sii dayn karo ilaa xoolihii lagu lahaa la sheego xoolo aan la sheegin waa lagu xukmiyey. Lama sii dayn karo ilaa xoolihii dacwada dib loo qaadana waa yidhi. Waxaa kaloo jira haddana wuxuu yidhi xukunkan waxaa ka furan racfaan muddo 3 maalmood ah cid siisay ma laha racfaan. Ninkan garsooraha ah oo ninkan miskiinka ah 3 sano ku dhawaad uu xabsiga ugu xiran yahay oo dacwadiisi yacni ciddii xataa la geeyay garsooraha ku qoran laleeyahay waa nin la yidhaahdo Sheekh Abuukar oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka guddoomiye ka ah. Waa ninka keliya oo mushahar ka qaata garsoorayaalka gobolka jooga wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka cadaaladda u shaqeeyaa lacag $1,300 waa qaataa. Waa halka nin keliya oo ninka waxaan sabaynaya guddigii cadaaladda oo baarlamaanka iyo madaxweyne kuxigeenka oo markaas kusima ah ayaan saldhigga ugu tagnay. Waxaa la yidhi marka madaxweynaha amar ku siiyey dacwadan waa inaad qaadaha la yidhi oo maalmihii oo aan wadnay kormeerka aan wadnay ah. Amarka markii la siiyey 2 maalmood intaa la gaaray kabacdi waa dhuntay waa baxay ilaa hadda amar ku maqayay. Marka intaas hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaagay ahayd wasiirka waxaan rabaa marka inaan 2 su'aal weydiiyo. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan in magdhowa uu xaqa u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed si uu cadaalad u helo? Maxaa kaaga qorshaysan in laga qaado ciddii mudan? Ma kuu qorshaysan tahay 3 sano oo kaamil ah? Dhaqaalaha ninkaas iyo xuquuqda iyo magdhow uu leeyahay wax sahlan ma aha. Inaad uga qaado ninkaas miskiinka ah cidda yacni dembigaas gashay ma kuu qorshaysan tahay?
sharaxaada xildhibaan Abuukar Cali Maqanay kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda Hir Shabeelle ayaa ka jawaabay su'aal daba taala sharaxaada oo ahayd in magdhow la siin doono muwaadinkan xukun la'aanta xiran 2 sano iyo qadaadeecda. Waxaana uu ku jawaabay, magdhow ma la siinayaa haddii la fasaxo wiilka xiran muddo ku dhowaan 3 sano oo ilaa iyo hadda xukun laga gaarin. Magdhow qof horta haddii la dulmiyo oo cadaalad darro in lagu xiray ay caddaato, magdhowga wuxuu ku leeyahay qofkii sharci darrada ku xukumay. Qofkii sharci darrada ku xukumay magdhow cad ayuu ku lahaanayaa. Wasaaradda cadaaladana waxay insha allah rajaynaysaa in uu helo حقيسي هديل لدلميين عبد الشكور شاشة RTN جوهر.